meeshan aan arkaysaan waa qardho waxaan la gaday waa caano waqtigu waa sab dhexe waa nayn habeennimaa la fadhiyaa cabsi maleh dumarka halkaas iska fadhiya waa sheekaysanayaan gabadhaan caano ay gadaysaa waxa weye magaalada waa aragtaa inay mugdi tahay waa la yska jiifaa dadka waa la socdaa meel walbasaanay u furantaa marka bal gabadhan aan weydiinaynaa caanahan iyo lacagtan soomaaliyana bal waa arkaynaa meesha aan joognana waxa weye waa inii sheegnay marka bal haye walaal noo waran bal marka ma isku beec baa kuligood mise waa kala duwan yihin mar waa la kala duwaa mar waa isku biic hadda waa isku biic bedel baa lagu sameeyaa alxamdulilah kuwa ugu fiican markuu qofku rabo ama inuu isqaras falo ama markuu rabo cuno inuu cuno dookhiisa qof karuurkuu jecel yahay waa sonkoraysanayaa kaalshoo muqodaa badan qof wuxuu jecel yahay dhayda markuu isqaras faalayo oo xiisaynayaa qofka nooc wuu xiisaynayaa waxaa hayso dhan waa caano geel caano kale kuma jiraa kulli waana fresh kulli hadda la keena xoolaha laga soo dhisaa lanii keena mise maalmay soo socdaan marka sida kaleeto dhaqankii waa haysiin nabad waa haysatiin waad fiicantihiin maxaa keenay inaa haamihii lagu shubi jiray ilaa waxaa maqalay dhaqan baa jira maxaa keenay inaa gasacadaha ku shubataan waxa weeye waa lagu shubaa meelaha qaybtooda haamaa lagu shubaa dhiiraa lagu shubaa dhaqankii waa jira laakiin anigu dhowaan baan ku ahaa weli ma soo diro qooda haamaha waxaa la habeenkii haddaad doontid 5:17 fiidnimo baad ku gaaraysaa wax ku dhibaaya maleh kumaadaaya maleh barabareer maleh anagu haddaan nahay dadka oo qurbaha jooga waxaan aaminsana adduunka in uu soomaaliya ay tahay wort blace ay tahay meelaha ugu xun aan la tegi karin idinkana haddana waxay ii muuqatana saq dhexe iska caana gadanayseeno ciyaalkii banaanka iska taagan yahay iska lugeynayseeno soomaaliya dadka waxay ka gudbiyaan inta xun meesha dagaal ka dhacaayo qof xabad lagu dhuftay meesha abaarta ah meesha maaragtay xoogaa dhibtu ka jirto intaasaa la gudbiyaa laakiin wanaaggeeda laydinma soo gudbiyo annagu wanaaggeedaan hayna alxamdulilah dhulku waa gariin waa barwaaqo waa nabad 5:00 habeennimo halkaasaan joognaa wax ku imaanaayo maleh kumaagaayo maleh xabad dhacaysa maleh wax isxaysanaayo maleh alxamdulilah dhulkan madu waya dadku waxaa u sheegtaan dhulku inuu nabad yahay inuu barwaaqo yahay caanaha freshka hilibka freshka ah neef aroortii la qalay baad aroortii markii la qalay hilibka soo qaadanaysaa caanaha markii lasoo dhiso baad cabaysaa qoraxdii iyo hawadii macaanayd baad haysataa alxamdulilah dadka inta fiican u sheega inta xun baa loo gudbiyaa caruuraheena qabadii baa laga jibshay inta xun baa loo gudbiyaa maasha allah maogasha wajigaagana ku qabto magacaagana hal maraa iisha okay magacaaga sheeg ma Qatra Maxamed Bure aad baa u mahadsantaa Qatro sida qurux badan ee aan noogu sharaxday ee ma aragtay wanaagaan noogu banaanka usoo dhigtay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinay walaashi waan ku salaamayaa waa aragtiin meeshaas war maan wadayna